guurka wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba riduu ku salaysan yahay. Waa in ninka gabadha guursanayana uu ku qanco gabadhu guursanayo. Saas daraaddeed baa nebigu ku yidhi, soo fiiri, ma iska fiirisay? Waa inay raalli ku noqoto. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, gabadhu hadday bikra tahayna idan baa la weydiin inay raalli tahay, hadday garoob tahayna amar baa la weydiin. Waxay u kala duwan yihiin, gabadhu way xishood badan tahay, hebel ma laguu guuriyaa haddii la yidhaahdo inay aamustaa dhici karayso? aamuskeedu waa ogolaansho buu nebigu sallallahu calayhi wasalam, maadaama ay xishoonayso. Ama garoobtu horebii wuxuu soo martay, waa inay amar bixiso, aamus laga yeeli maayo. Intaa bay ku kala duwan yihiin. Labadooda waxaa ka dhexeeya guurku rido la'aan ma dhaco, waa inay raalli ku yahay ruuxu ciduu guursanayo. Hadduusan raalli ku ahayn, waalidku ma qasbi karaan. Laa aabaan qasbi karin, walaa cid kalean qasbi karin, walaa hooyaan qasbi karin. Waalidku masalada la doonayo inuu fahmaa waxay tahay, haddii ninkan aad gabadhaada u guurinayso aad adigu ku qanacday, adigu waxaas u noqon maysid. Adaa ku qancay sooma, adigu waxaas u noqonaysa, iyadaa xaas u noqonaysa. Ayadii haddayna ku qanacsanayn, guri ayna ku qanacsanayn aad geyso, seebaa gurigaas u dhisnaanaya? sax ma ah. Saas daraaddeed waalidku waa inuu tixgeliyo ilmaha iyo caruurta guurkooda inay raalli ku yihiin ciddii guursanaya. Sax talada ilmuhu lama madax, gabadhu lama madax banaanaan karto, oo intay waalidkeed ka tilaabsato ciddii doonta iskama guursan karto. Waalidkuna gabadha ma qasbi karaan, oo ninayna rabin kuma qasbi karaan. Hadday yidhaahdaan ilaa wa ilaaba waa ku habaaraynaa, habaar iyo duco qaado, oo habaarka in la aqbalo soo ilaahay inuu aqbalo maaha. Haddaad si khaldan ku habaarta lagaa yeeli maayo, maanta dhan habaar oo lacnad haddaad rabto yaa kaa yeelaya? Waad khaldan tahay, waalidku waa khaldan yahay. Sidaas daraaddeed waalidku waa inuu garto muxuu xaq u leeyahay ilmaha, xaqa uu ku leeyahay muxuu yahay, iyo muxuusan xaq u lahayn. Haddaad ilmihii ku maagtaba kula dagaalanto waxaadan gar iyo kulahayn, aadan ku saxsanayn, hadaa khaldan markaa waalidkaa u baahan in la qabto. Sidaas daraaddeed guurka gabdhaha la guurinayo waa in la tixgeliyo. Gabdhuhu ciday guursanayaan, sax waalidku waa inuu ka fiiriyo diintiisa, akhlaaqdiisa ma dhaqan karaa, waa in laga baaraandego. Laakiin haddana waa in khiyaar la siiyo ay iyadu ku qanacdo. Haddayna ku qancin, lama qasbi karo. waalidku ma qasbi karo, walaa aabo walaa caqiirki toona ma qasbi karo. In la qasbana maaha, in lagu habaaro lagu cadaadiyana maaha. Masaladaasi masale saxa ma ay aha. Hadday dhacdo oo waalidku yidhahda ilaaba ilaaba guurso, waad iska tanaasuli kartaa, oo ducada waalidka intaad iska qaadato waad iska guursan kartaa, laakiin waadna diidi kartaa. Haddaad diiddo habaar kugu dhici maayo. Su-aasha saddexaad, inanta ma lagu dirqi karaa ama ruuxa dumaraba guurka maya, hadday gabar tahay iyo hadday garoob tahayba, inan iyo carmal midnaba laguma qasbi karo shayga la yidhaahdo guurka. Ogolaanshu waa lagama maarmaan. Inan baa u timi nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxay leedahay aabbahay nin buu guuriyey naadeerkii oo aanan doonayn, fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar buu siiyey, wuxuu yidhi haddaad doontana waad guursan, haddaad doontana waad diidi. Sidaa daraaddeed dee ninkuna kaalin weligu kaalin buu leeyahay inanta aabbaheed. Kaalintiisu waxa weeyaan inuu isagu mar haddii inantii raalli noqotay uu sidaa ku caqadu ku meheriyo. Iyadana doorkeedu waxa weeye inay guurkana ogolaato iyo cidda loo guurinayo. Ilaan reer gabadh baa kaa raacda baa lihi, xididku ku raaci maayo, gabadhaa ku raacaysa. Tii waa inay safkarataana meesha raalli noqosho waa inuu yimaado. Shurkad khayrila baa la samaynayaa. Marka sharci ahaan arintaasina waa lagama maarmaan, laguma dirqi karo, ee waa inay raalli tahay. wallahu aclam.